agaasimaha waaxda kastanada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Nuur oo weheliyo taliyaha guud ee ilaalada cashuuraha Soomaaliland Ismaan Haashi oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku maray gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada ganacsiga degmada Togo Jaale waxaana ay kormeer rag kala duwan ku mareen laamaha cashuuraha ee magaalada Togo Jaale ujeedka socdaalkan wufdigani ayaa la xiriiray dardargelinta dakhliga la dagaalanka iyo xakamaynta mukhaadaraadka baahiyaha ka jira kastamada iyo sida ay u shaqeeyaan kastamada ku yaala xuduuduhu ugu horreen waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda kastamada Soomaaliland Maxamed Nuur iyo taliyaha guud ee ilaalada cashuuraha Soomaaliland kana warbixiyay safar koodani kormeerkaygani waxa uu daaranaa laba arimood mid waxa weeyaan maadaama lagu jiro gabagabadii sanadka saddexbiloodkii ugu dambeeyay sanadka in aanu dardar gelino dakhliga si loo gaaro duruskii miisaaniyadda sanadka 2019 taasi waa mid talabaadna waxa weeyaan inaanu ogaano bal kastamada xuduudaha ku yaala qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha caqabadaha ay ka jira iyo howl socodsiintooda nooca ay tahay arrin kaloo isagu kaasagu noo barbar socdaa jiro ah arrimaha kontrabaanka oo aada moodo imanka marka xuduudaha la eego runtii inuu aada uga yar yahay sidii hore iyadoo gacan culus ay saareen ciidamada iyo ilaalada cashuuraha iyo maamulka degmada Togo Jaale iyo shaqaalaha waaxda kastamada ee degmada Togo Jaale runtii sidii hore uu ka yar yahay run ahaantii waxaanu halkan ka soo aragnay hawl si fiican u socota oo la isku duuban yahay maamul iyo mucho haddaan ka warramo kormeerkaygaan iyo agaasimahan ku soo maray xuduudaha kuurgalka iyo dardargelinta dakhliga ayaanu soconnay annagoo sii wadi doona meelaha badan ee soo marayna wax badan oo muhiim ah ama xuguraysiga ururinta dakhliga ama howlaha kootarabaanka ee ka socda wax badan oo xoogan aan ka soo urursanay fulina doona siina wadi doona aad iyo aad waxaanse ugu mahadcelinayaa degmadan gaar ahaan Togo Jaale sida tiimka isugu duuban yihiin kuwa kale oo soo maran ku ammaanayna way jiraan say shaqada u qabtaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad saas kugu duuban tihiin ee tiimka qura u tihiin adiga u sii wadaan hadiyad jeer marka waxa guul lagu gaalaa isku duubnida iyo waxqabadka midaysan wax lagu gaalaa ama dakhliga lagu ilaalin karaa ama kootarabaanka lagu ilaalin karaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin isna waxa halkaasi ka hadlay Mursal Nuux Ismaan gudoomiye ku xigeenka degmada Togo Jaale waxaan leenahay agaasimaha ku soo dhawow degmadii Togo Jaale iyo wafdiga aad hoggaaminaysid oo u socda dardargelinta dakhliga ku soo dhawaada degmadii Togo Jaale hadaanu nahay maamulka Togo Jaale farxad bay noo tahay inaan soo dhaweynaynaa sidaad howlaha ugu kuurgulaysaan idigoo waa degmooyin kalena soo maray farawene iyo alleybada iyagoo idigoo idigana soo maray degmadii Togo Jaale waa barwaaqo roobkuna kama qaado oo taadarkasaan waan nagu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan in waxa weeye hareeraha laga wada joogsado dakhliga waajib bay nagu tahay waa siyaasadda iyo boolasiga uu inoo dejiyey madaxweynaha talada dalka haya inaynu ilaalino dardar gelino dakhliga jamhuuriyadda Soomaaliland la xajiyay telefishinka qaranka magaalada ganacsiga Togo Jaale.